هيا واقف وين ويل كيدي اي رادين ايدا او لوو شاگاي ان جامعادا تبليغا بريس مقدشو او كاريو امبا او كوشينكا او جيرو لكن واحد لهبا ما هان مريكانكا اي مدو كوسوغنايد انتا وي رادين ايداي حدا نيروبي اي جوجتا ويلنا وي رادين ايسا مقدشو ايانا او وردن بيداي بييسان مونين ان لا غرب استاغو موقارقا لو شاركري سلام الله عليكم صاحب يال كلنتو وعن وراكس سو دوادا هو مركل ابراهيمشكيني بافنتا بادغوبكو مد الصوماليات الانتر ايدينكونا ولا جيرها لا جوغها عاويها اي غربستاغ ابراهيمشكا الانتر وانا كو فرحسناي مر ولبا انان هلكان ددكو ودا عاونو هدا ديغا داورن سو يوتيوب سبسكرايب ري سو بير فيسبوك بيج شنو فلو لا تضيع مهم نو سي مقال كان دد فر بدن او غار نال شر او تادا ايا كبدن balse markii hore aan fursad siiyo hooyo oo aan dhaho hooyo markii hore soo dhawo magacaaga oo dhameystiran iyo deegaanka aad ku sugan tahay magacaygu oo dhameystiran waa Shura Maxamed Maxamuud waxaana ka soo wayaa Kenya maama Shura waxa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umada Soomaalida ee Linter soo dhawo maamo maxaa noo soo wacday yaa ka maqan halkan waa baafin kulli aad ina la soo waco waxa iga maqan wiil aan dhalay oo la yiraahdo Abdulqadir Ali Fido. Abdulqadir Ali Fido hadda waa meeqa sano jir? Allaah qayaa sadaqa yar si qonto iyo wax la jira waa laakiin qonto wixii la jira ma sheegi karo. Konton jir waa nin weyn meeqa sano ayuu ka maqan yahay ma? Waxa yarka ugu arag dambeeyay 1997 ilaa hadda ayuu maqan yahay wiilkaaga wiilkaaga sidee u weeyday balqaabkii loo waayay iyo markii kugu dambeysay halka uu joogay nala wadaag waxa uu joogay Muqdisho markii ugu dambeysay aniga Kenya soo aaday tabacdina sabashin todobaadkii Mareykanka uga baxay markaas wuxuu la joogay laga gudbo walaalkiisii uu la joogtaa inuu way dhimato Allah u naxariisto markaas ayaa ku baxay dambeysay sabashin iyo dhixid ilaa ka badii hadan hadalkiis kale oo sabashin todobaadkii هيا waxaan noqon doonaa Muqdisho inuu joogo ka bacad laakiin meel uu ka aado mushiin ku ka waayay wiilkaaga intaas kadib maxaa xog ka heshay waxaan warka helay maaragtay waxa halkaas maro 97 waakee waxa ugu dhaan kismaaya laga sheegay lamana hubo oo qamis cabsugo ugu jira haya tabaad warkale kama xirin oo nolosha geeri midna kuma maqlin wiilkaaga inta aan la weyn ka hor ma guursaday oo caruur iyo haas wax ma laha ma yakuuran oo ma guursa waa gartay wayahay wiilkaaga Soomaali uu ka ahaa ma la wadaagi kartaa reerku waa qabiil ahaan qabiilkiisu eedu waa haya alina waxa uu ka sii yahay aali ali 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 okay waye waadii aan sii xoojin barnaamijka baafinta baadigoobka umada Soomaalida ee Linter wiilkaaga tilmaam hadii lagu yiraahdo qof sidee ayuu ahaa aniga wiilkaygu mana dheeray mana kaana dhaxaro waa ajihay ma madoobayn madow ugu tilmaam lahayd hadaan aad yana ma waxa wiil dhig furan oo gaaban oo aad u dheereyn oo timan jiraasa wiilkaaga aabihi ma nool yahay hadda inuu nool yahay kala ilaah wacla ma sheegu karno isaga aabiis ma nool yahay wiilkaaga aabiis ma yawa dinta wayahay dadkii kugu wardambeeyay ee xogkaas iyo wiilkaaga maxay ku dhahayaan waxay ugu dhahayaan waxa uu joogaa xaw ahaayto Muqdisho uu joogaa oo dad tabliiq ah uu la joogaa oo baris u kariyaa dadkii isugu wadal dambeysay oo wiil walaalkay oo hadda saxmar jira oo ila joogin ay ii sheego wada antelo ugu soo goobano Mareykan jooga haya marka ka bacdi wax laga mishiin maxaa ugu dir weysay isagoo dhii weysay raadi mar hadduu ku dhaa wiilkaaga waan soo arkay cidu culimo jamacada tabliiq oo bari sukari hadduu ku dhahay isaga maxaa ugu dir weyday asaga ummadeena markaas xamar uu joogay wiilku waa la heli doonaa ilaa mar aan ka faafay taxta gelshay sagaashay toobad
aan faafinta gelshe kabacdi laakiin hadalka ma helin marka birta hadda ila joogto walaashiisa ayadoo kenya laga naadihayaan arkay ugu jiri laakiin war kale lagama heli haya marka saasaa jirta ogaantaada wiilkaagu muxuu ka shaqayn jiray muxuu qaban jiray xifrad ahaan ma waxba ma qaban jirin waxa hadda uu ka shaqayn jiro ku ogaa ma jiraan an waalidiis la joogo ahay markaa aniga soo baxay oo markaas xoogo walaashiisna ay sacuudi carabi aada gabartiis kalena waa aroostay isagoo keligiisa meesha ku hore qabtabliiqaas la joogo aniga lagu hadal dambaysa wiilkaaga haddii lagu yidhaahdo muuqaalka wuu gaari karaa ee fariin hawada u marsii la hadal haddii uuna daawanayo suuragal tahay maxaa u sheegi lahayd waxaan u sheegi lahaa wiilkeygu inuu ula soo hadlo anuu hooyadiisa meeriba ku nool inuu ula soo hadlo araggiisa u baahana haddooba nool yahay waayahay ummadda soomaaliyeed hooyo ee dareemi karta xanuunkaaga hooyo muddo intaa leeg caruur ay dhashay ka maqan tahay maxaa ka codsan lahayd waxaan ka codsanaa wiilkayga qof alla qofku taqaan inay ila soo hadal siiso aan ka codsanayaa insha allah wiilkaaga haddii lagu yihahdo tilmaam calaamad iyo wax lagu aqoonsan karay oo wejigu ku laha maa jirtay wallaani kuma sheegi karo wala tilmaantaas hadda oo wejigiisa wax ku yihin oo sheegi karo ma jiraa waa gartay waayahay maamo waxaa loo baahan yahay telefon lambar shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xidhiidhaan lambarka hadda aad nagala hadlaysa ma kugu qori karnaa shaashadda haa waa ku qori kartiin shaashadda waa ku qori kartaa lambarkaanan aan kaala soo hadlaya lambarkayga ah mararka qaar maamo lambarkaan lambar maraykan waa ujeedaa mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad kuu sheegaayo in wiilkaagi meel uu joogo ama saan ay tahay oo lacag kaa rabo wayna dhacdaa in badan dhacday wiilkaaga oo lagu tusin oo aadan muuqaalkiisa arkin yaa lagu sirin hadduu alla yidhaa insha allah rajadaada ka waran ah in la heli karo wiilkaaga oo muddo intaa laeg maqan wallahi rajadayda ilaahay idankiisa in la helaan rajayhaya amba geeri amba nolol ilaahay idankiisa ugu dambayntii maamo waxaan jeclaan lahayn inaan na soo wacdo oo nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog intaa ka badan haya ku saabsan wiilkaaga insha allah ilaahay idankiisa wax aad iloobayso aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa maa jiro wallahi wax kaloo hadda sheegi kara ma jiraan waayahay waxaan ku rajaynaynaa farxad insha allah insha allah ilaahay idankeedagana khayr badan allah kusiiyo ilahay inaanu soo cabeesaangaa inaan amba nool ku aragno ambaan geedi waa dhinta lamaraasi mid aan ku safraynaa ugeeridana waa ugada joognaa aamiin insha allah asalaamu calaykum gudahana muuqaalkaas hooyo waxaan rajaynayna inuu noqdo farxad mid guulaysta inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey intaan dib kulmayn ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo riyada ama rajada aan leynahay iyo yoolkeena qalbiyo faraxsan qoys midaysan intaan dib u kulmayno sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh